waxaan jecelahay tababarkan intuu socdo inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan idinku awlo mihnadan ka shaqaynayay in wax idinka kordhaan waxa kaloo si khaas ah ugu saabsan yahay dadka ka shaqaynaya goobaha furimada dagaalka ee warar ka soo tabinaya ama wareysanaya dadka ka soo goosta ama ka soo gala khawaarijta oo hadda waqtigoodii gabagabo marayo ama dadka iyagu isa soo dhiibaha ahaadaan ama dadka dagaalada lagu soo qabtay ee dhaqan celinta loo sameynayaha ahaadaan inta tababarkan socdo waxaa ku dhex jira field trip oo u aadaysaan wixii halan ku barateen maalinta arbacada ah inaa waraysiyo iyo sawiro iyo wixii halan ku barateen oo dib u tafatirtaan inaa maalinta arbacada ka soo qaataan magaalada meelo kala duwan kadibna maalinta khamiista soo bandhigtaan idinkoo tiimam la idinkala qaybin doono kuwaasoo qaar ku guulaysan doonaan inay wixii loo diray ee halkan lagu tababaray si saxa uga soo bixi doonaan qaarna ay waxna khaldi doonaan waxna sixi doonaan qaarna ay u baahan doonaan tababar dambe waa wax iska dhaca adduunyada marka waxaan jecelahay wixii halkan ka barataan wasaarad ahaan maadaama wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiisku dadkan casuuntay isugu yeedhay tababarkana qabatay inaa wax halkan ka barateen ku celisaan gobolladii iyo degmooyinkii iyo maamul goboleedaha ka timaadeen idaacaddii ciidamada iyo warbaahinta qaranka ee kala duwan ee wasaaradda waxaan jecelay inaad ka faa'iidaysan doontaan maadaama waqtigu kooban yahay waxaan ku soo dhoweynayaa siduu inoogu furo inoogula faahfaahiyo tababarka iyo arrimihiisa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane daa'uud aweys jaamac mudane wasiir soo dhowow